مناسبات دنو هيد ميد بلارن اسلام مركزنا كل مسي بلشد قيبه هيدا كلا دوان ايا هيد مناسبات لغو دافر ايا سنة دوكسيات كا عصوبة ايا دوكسيغا بوردن كاي حاجي موسيه غري او كويا لديغان كعالي عيسى دقمدا دروقسي مناسبات داني بلارن ايا قبصون تي برحاد دوكسيغا سري حاجي موسيه غري ايا واحا سيدو كلاوتو لغو ابال مرين ايا ارضي دي كالين تساقالات كا غشي دوكسيات الدوليغا ايا دالكا امتحانات كي شهاديغا ها كالين تكوبان نيغو جرت قودهان بقوبالكا تقدر وحانا مناسبات داني كاقب قبلي قدوميها قبلك توري رحمس محمد عبدي مزوليين وسارد وحبرشاد كسعوتا وحقرد مدح دقميد اقويها انقنع ستا يسودو كليت مسوليين كلاي وغورين تبا وحا مناسبة داني بلادن هالكاسي ادلا كسو تشيدي مامولها دوكسيغا سري حاجي موسيغا ري عبد الرساق ابراهيم احمد وحانو فافاين كبيحي مراحل كي كلا دونا وصوم ري دوكسيغاني halkan aan warbixin kooban idinka siiyo dugsigan boardanka haaji muuse igare ardada tayada leh waxay ku soo baxday qaabab fara badan oo aanu aad u darisnay xagga xisadaha waxay qaadan jireen 9 xisadood mid subaxii bay qaataan 6na waxay qaataan xilliyada 7 barka ilaa iyo 12ka dhowrimo labana waxay qaataan gelinka dambe waxaa noo suura gashay inaan wax ku barno ardada kombiyuutarradii oo markii hore ku dhisan mubaax ay keentay ayay idan noo soo roo waxaan noo suura gashay qaybta tacliinta inaan ku bixino projectorkii oo halkan isaguna noo yaalay waxyaalaha faraha badan leh ee xagga tacliinta nooga hirgalay ayaa ka mid a oo hadii jeelaalaan solan karayaa waxay ardada u sameeyeen dhiirigelin ardada guusha soo hoobisay ayaan iyagana leeyahay allah idin barakeeyo dadaalkii laydinku shubay waa soo saarteen geesta kale waxaa halkaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada Duruqsi wax garad madax dhaqameed aqoonyahan ganacsato maamulka wakaaladda biyaha Burco mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacadaha gobolka Tugdhar iyo sidoo kale to wax garad kala duwan waana halkaasi hambalyeey iyo bogaadin uga soo jeediyeen ardayda dugsiga sare Haaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise iyagoona jaamacadaha kala duwan ee gobolka Tugdhar halkaasi kaga baaqeen deeqo waxbarasho deegaanku maanta waxaan filayaa uu soo gaari deegaanada iskuulkan baan soo gaarsiiyay Haaji Muuse Igare waxaan u mahadnaqayaa guddida iskuulkan istii ee mubaax iyo cidda hawshiisa wadaba waxaan leeyahay ilaahay dambigiina iyo kii waalishiin iyo kii waalidiinta maaraf meeshii dadaal la geliyaaba ay muuqataa maanta hadduu top 10-kii galay oo magacii Tugdhaarna isagu matalo Soomaaliland uu ka galay top 10-ka waa wax ilaahay lagu mahadiyo aniga farxad gaar ah ii tahay haddii maanta waabkii ka soo bilaabmay magaalada Cali Ciise maanta uu secondary marayo maanta muxuu ahay Tugdhaar oo dhan arday ka mid ah Cali Ciise iskuulkii ee maanta guusha marayaan oo ay Tugdhaar 10-ka ugu sareeya ay ka galeen maantii la dhigay waa joogay maantii baraagta la jeexayna waa joogay maalintii kombiyuutarada la keenayna waa joogay maantana waa maalintii qalin jabinta midii soo go'ay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka hore mahad ilaahay baa leh marka xigta cidii halkan soo gaartisay hari weyday ee maxaan ku jiraahday maskax iyo maal iyo muruqba la dhinac joogtay ayaa mahad leh dugsigan Haaji Muuse Igare ee ku yaala magaalada Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi ardayda wax ka baranaysay ee top 10-ka arday ugu sareeya Soomaaliland ka qayb gashay waxaan leeyahay hambal iyo baan idin leeyahay dii geed la beero oo meel geed yar la geliyo wuu weynaadaa alxamdulillaah aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulaha iyo macallimiinta iyo ardadaba kaalinta waxaanay maanta gobolka Tugdhaar u soo hooyeen waxaan u leenahay haddaan ugu xuqaasha deegaanka Cali Ciise nahay iskuulkan waa iskuul u furan cid kasto magaca Soomaaliyeed sheegata iskuul cid gaar ah leedahay maaha cidii imaanaysay iskuulka Cali Ciise waxaan leenahay welcome Cali Ciise waa baladul amaan adeegiisa waxbarashana waa bilaash meesha Cali Ciise waa meel halis ah xaflad marka lagu qabsanayo dee madaxweynaha iyo wasiirada wax leenahay meesha Cali Ciise meeshii laga habsaami jiray maaha kaalay waxaan leeyahay dadka caruurta dhaladow idinkuna ubadkiina nafaqadiisa ilaalintiisa ka qayb qaata keer marka la eego waxyaabaha ay ka qabatay waxa kamid ah inay dhistay 3 fasal oo dugsiga sare ah waxa kale oo kamid ah inay dhistay goob ay hablaha ardaydii ku nastaan wax ku dhigtaan xilliyada gaarkaan ay way ku diyaar garoobaan kulay anaguna wakaalada waxaan ka qayb qaadan doonaa kulay dhismaha iskuulka wixii dambe haaray insha Allah taala wixii karaankayaga shakhsi ahaan iyo wakaalada ahaanba anagu jaamacad ahaan waxaanu deeq bilaash ah oo buuxda kursigeeda
يكليدا يدون تبع أنوسيني إن أنت أوجس رئيسي سعد عمر أيانوسيني كرسجاس تام عادة تقدر وحي أوجد قيسا عرضي ذاك بحري سكول كان حاتي موسى جري سكندري سكول لابا عرضي أو فول سكولر شيبة طبعا عرضي أو هاف سكولر شيبة لبيت وانك عرضي تام عادة ألفا أفر كم يروح سينسا فول سكولر شيب أنت كلام هاف سكولر بسينسا جب جبدي وحالك سعد الذي لقي سوتشيدنا يسوف مري برسابك قبل كتقدر يسوتو كلاتم مسؤولين كسعود وزارة waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaan si weyn u bogaadiyay dugsigani Haaji Muuse Igare iyo sidoo kale tacid kasto kaalinka geysato horumarka dugsigani hadaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer waxa ka muujiseen kaalin mugle oo muhiim ah ayaa gobolka u gashay maanu dilaanahay hambalyaanu dilaanahay maanta waxa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ugu xafladeeyayno oo ugu dabaaldegayno ardaydii ka qalajibisay dugsiga sare ee Haaji Muuse Igare ee degmada Duruxsi ku yaalay gaar ahaan Cali Ciise ardaydaas oo runtii muujiyay kartidooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda gabagabadii waxa halkaas gudida mubaaxa gacanta ku haysa dugsigani Haaji Muuse Igare ay shaada sharaf gudoosiyay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxartid Cabdaani iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyadoona halkaas abaalmarinno kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalinta sagaalad ka gashay dugsiyada dawliga ee dalka iyo sidoo kale ardaydii kale ee kaalmaha soo hoysay ugu dambeyntii dugsigani boarding ka Haaji Muuse Igare ayaa door muhiim ah ka ciyaaray waxbarashada gobolka Togdheer isagoona kalma muuqdo ka soo hoyay imtixaanaadka shahaadiga iyo aqoonta gobolka intaba waxaanid bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco.